dabkani ka kacay gurigani ku yaala xaafada Cabaaye degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa isla markaasina uu sababay leer ku gubtay gurigani ka sameysan jiingada iyadoona halkaas ay soo gaareen ugu dambeyntii ciidanka birmadka degdega ah ee dandamisku kuna guuleysteen inay baqtiyaan walow aanu jirin khasaare nafeed balse waxa uu baabiyay hanti agab guri dhar iyo wixii hooy u ahaa qoyskani danyarta ay mas'uulka ka tahay hooyo Jawaar Xareen Xuseen iyadoona ka codsatay shacabka Soomaaliyeed gudaha dibadba meel kasto ay joogaan inay soo caawiyaan faahfaahin ka bixisay sida uu dabkani u kacay ilaa gurigu leer baad dibadda ka qeyqay dabadna ka bacdi gurigii uu ku dambeeyay xarig baa sababta ilaa leer ka dab sababta ilaa waxa weeyaan oo yana soo nabadii aan dab ku shidnaa ma ka tagay waxa weey wax alle wixii baxay oo dadka ay ma jirto waxaan qor wax alle wax huya waxay wadaan waxay xidhaan waxay galaan xabadii gama bixin ilmo qaar baa kabahoodii ka xaray oo xiliga kabala waxaan qor qaar baa karmada xinaa baragaran ka tago fiina ku baxay muriga gacana ilaahay baan ayga markhaatay baan idin ma sheegayo marka waxaan sharafta ka cusanay dal iyo dibadba in ilaahay deegan ay wixii ugu soo dhibaanay gargaaraan ma ka cusanay walaal waaya baa horeyga waan xanuunsanay duur maayo ana xoogaa maatay raisti kursaday hadaan kursadayna damaan qadar ay ugu maqadir bay u timid aqalka isagoo ololayaanu aragnay anuu waan maqnaa suuqan yaalka u tagaan ku maqnaa ka bacda telefoon baa iga soo hadlay waan imid aqalkii ololaya oo la baqtiin kari leeyahay oo maanta dad iyo dadba isugu timid marka dawaa ka indhi wax ku arkaysaan oo saas u dhacday way waxaan ku aniga oo idinka codsanaya in la caawiyo 14 ciyaala inaan dhalo laba ciyaala leh waxaan ku uri de halka waan ku barbaxay waxaan doonayaa dad iyo dadba in la caawiyo qofkii wixii heli karaa inuu caawiyo waxa weeye 10 sano xanuunsanaya aniga inaan baa muciin waan inagana dawada dhibta sana la kulantay naga taroonaatay marka waxaan doonayaa inaan maqaadirta Ilaahay u riday leega caawiyo Aadii la soo dhaafay ayaa waxa magaalada Hargeysa ku gubtay ku dhawaa 3 guri oo ku yaala xaafadaha Cabaaye, State House-ka iyo degmada Koodbuur iyadoona intii ay socdeen gurmadka guryahaasi lagu la tacaalayo sidii loo baqtiin lahaa loo geystay dhaawacyo qaar kamida ciidanka damdamiska waa Idris Cabdilla Ismaaciil Beershiya Telefishanka Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa